taliyaha ciidamada howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa kormeer howleed waxa uu ku tagay ciidamada AMISOM qaybta shanaad ee ku sugan magaalada Jowhar. Booqashada ayaa qayb ka ah isbarasho ee uu ku marayo dhammaan lix dawaaxood ee AMISOM. Ciidamada Burundi oo ka hooseeya AMISOM ayaa gacanta ku haya qaybta shanaad oo xaruntoodu tahay magaalada Jowhar, halkaasi oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna qiyaastii 90 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa madaxda ciidamada AMISOM kala hadlay dardargelinta waxqabadka ciidamadaasi iyo ka qayb qaadashada dadaallada looga jiro soo celinta nabadda Soomaaliya iyo ka hortagga Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uga baaqay inay ka qayb noqdaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa meelaha ay gacanta ku hayaan, wa sida uu hadalka u dhigay. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Subnews TV, Muqdisho. Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u libisanaa, isku midna waanu nahay. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anugu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahe run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. Hadal oo hadalin. Maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilin ka Soomaaliland, ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo keli ah. Samtel, shirkadda dadweynaha.